halkaad iniga daawanaysaan waa saxaafi filim soo hala baad ka dhaataan dhacdooyinka ugu dambeeyay kuwa ugu xiisaha badan leh oo aynu kaga hadalno aktarada dalkaasi intii u dhashay. Saxaafi filim waa chanaal ka mid ah chanaalada YouTube-ka ka howlgala, waana chanaalka ugu afka dheer ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga kana faallooda arrimaha Bollywood-ka. Hadday aan lahayd dhacdooyinkii hore, filim samaynta, aktarka ugu filimada badan, aktarka ugu filimada wanaagsan, aktarayaasha ka wada tirsan shirkadda Bollywood-ka ee isqaba, caruurta ay isu dhaleen, noloshooda gaarka iyo dhammaanba akhbaaraadka ku saabsan shirkadda Bollywood-ka waxaad ka heli kartaa saxaafi filims. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu rabno in aan ka hadalno caawa waa barnaamij ku saabsan jilaaga caanka ee Salma Khan. Maxay tahay sababta isaga iyo Ranveer Seen ay cadowtinimada uga dhaxayso? Haddaba jilaagan waa Salma Khan iyo Ranveer Seen ayaa cadaawadoodu waxa ay soo bilaabatay sanadku markuu ahaa 2011 wixii ka dambeeyey, iyada oo waqtigaasi jilaagan caanka ee Salma Khan uu Ranveer Seen ku eedeeyey in filinka caanka ah ee uu Ranveer Seen bilada ku qaatay Best Actor ee Bajro Mastani uu ka xaday oo loogu talagalay markii hore in uu sameeyo jilaaga Salma Khan. Salma Khan ayaa waxa uu sheegay in directorka filinkaasi kale uu markii hore isaga kala hadlay, ugu dambeyna uu ka hoos galay Ranveer Seen oo uu qandaraaska qaatay. Intii aan ka fikiriyey buu yiri in aan sameeyo Bajro Mastani iyo in kale maadaama productiyo kale oo badan aan ku mashquulsanaa isaga ayaa iga hoos qaaday. Haddana wuxuu noqday buu yiri filinkii filin caana oo uu asagaba bilad ku qaatay. Ma dhihi kara buu yiri Ranveer Seen waa nin wanaagsan, waayo ma haboona buu yiri shaqsi aad shirkadda ka wada tirsan tihiin in aad heshiis uu ku jiro aad ka hoos gasho. Lacagihii aniga aan ku samayn lahaa kuwa ka yar ayuu ku sameeyey, waana sababta keentay buu yiri in aan ku tilmaamo in uu yahay Ranveer Seen khiyaano leh. Haddaba cadaawadaasi soo jireenka ee soo socotay waa Salma Khan iyo Ranveer Seen ugu dambeyn waxa ay soo gashay dad badan oo ka tirsan shirkadda Bollywood-ka ahna produserada ayaa waxa ay qalqaalinayeen in Deepika Padukone iyo Salma Khan ay isu keenaan. Deepika Padukone ayaa waxa ay saxaafadaha qaarkood, saxaafadda dalkaasi India qaarkood ay qoreen in aysan marnaba raalli ka ahayn in ay filin la daadiiso jilaaga caanka ee Salma Khan. Sababtuna maxay tahay? Deepika Padukone marar badan waa ay sheegtay in ay jeceshahay in ay filin la wadaagto oo ay screen-ka isugu imaadaan, ha yeeshee waxaa Salma Khan u aaminsan yahay laftiisa cidda hadda ka hortaagan in Deepika Padukone iyo isaga ay filin wada keenaan. Saadaalinta marka Deepika Padukone iyo Salma Khan ay muuqaal wada sameynayaan, waxaa la qiyaasi karaa inuu filinkaasi noqon karo filin tooba dadkana ka gadmi kara. Salma Khan weli waxa uu raadinayaa qaabka uu u dabi lahaa Deepika Padukone. Deepika Padukone halka ay gacanta ugu jirto Ranveer Seen oo filinkooda ugu dambeeyay ee Padmavat oo suuqyada dunida iyo tiyaatarada dunida markii laga daawaday uu noqday filin aad dadka ula dhaceen. Haddaba suurtagal ma noqon doontaa in Salma Khan uu Deepika Padukone gacanta ku dhigo? Waa suurtagal, suurtagalna ma noqon karta. Haddii mar Deepika Padukone noqoto marwada uu qabo Ranveer Seen, waxaa laga yaabaa in uu xanibo oo uu ka hor istaago in ay qandaraas qalin ku duugto ay Salma Khan filin la daadiinayso. Haddaba daawadayaal, Salma Khan oo ka mid ah aktarada shirkadda Bollywood-ka iyo Ranveer Seen cadaawadooda waqtigay soo bilaabatay iyo halka ay ku dambeysay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkani kaga hadlaynay barnaamijka waxa idin daadiinayay. Anigu Caaqil Cabdi Faarax, halkaad ka daawanayseenna waa saxaafi filimis oo ah chanaal aad ka heli kartaan akhbaarta ugu dambeysay kuwa ugu xiisaha badan leh arrimaha Bollywood-ka ee dalkaasi India. Haddaba si aad uga mid noqotid asxaabta ku xiran saxaafi filimis, fadlan subscribe dee kadibna kambaleelka gacanta saar si barnaamijka markii uu si toos hawada ugu soo galo uu adiga kuugu soo dhaco. Fikirkaagana waxaad inoogu soo reebi kartaa ama ku soo qori kartaa qaybta commentiska ee saxaafi filimis. Innagoo isku duubana waa paada saxaafina intaynu barnaamijkan lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.